بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وأنا أحسن دقيسي الملك سواد نقل سعطان وأمرك لأي برنامج كيني دريقة توسن وسؤالها الدين قاعد نقول سوي ديسان لما دقيسي أشا برنامج كلا سوى حريرا يه أما دقيسي نيا وان سودويني يه وحانا دقيسي أشا أيو سورتك شو إني برنامج كلا سوى حريرا نقع عطسان يه دقيسي كسه إنا أو كوب لابا مقع إيسا ودا ميسران halka uu naga soo hadlayo su'aasha oo kooban iyo raadiyoga oo ku dheeraado inta su'aasha uu weydinayo ama khadka telefoonka uu naga weydiyo insha Allah intaas soo saarin doona waxaan intaan khadka telefoonka furin ku bilaabi doona Sheikh Maxamed su'aal in muddo ino taalay oo naga soo wadiyay dalka Sweden qoraal bay naga soo gaarsiiyay waxay tiri assalaamu alaykum waxaan salaamay Sheikh iyo Maxamed Shabeelba magacaygu waa Mandeer degan wadanka Sweden waxay tiri waxa igu dhacay xanuunka COVID-19 waxa uu igu dhacay Ramadaantii xaaladdeeda oo darnayd awgeed waxa la ay dhigay cusbitaal waxa la igu xiray oksijiin aan sanka ka qaadanayay ayaamihii hore la iima ogolayn inaan soomo maadaama xanuunku si daran yahay xaaladdeeda ayaa ka sii dartay bay tiri waxa la iga qalay dhunta halkaasi oo tuunba la iga dhaadhiciyay aan ka qaato oksijiinta waan miyir doorsamay oo kooma ayaan galay bay tiri Sheikh Maxamed waxaanan ku jiray muddo 3 bilood ah oo ay ku jirto bishii Ramadaan iyo 2 bilood oo ka dambeeyay dhakhtarkana waxa aan sii aalay muddo kale marka koomadii aan ka soo baxay xaaladdeeda ayaa la sii xanaaneynayay alxamdulilah hadda waan caafimaaday maalin dhaweed ayaan isiri soon oo aan isiri gudo waajibkii alleh markaan soomay ayaan dawaqay oo la dala dhacay soomkii kooma ayaan galay cusbitaalkaba dib lay dhigay markaa dhakhtarka wuxuu ii sheegay bay tiri inaanan gaajada xamili karin ama aanan soomi karin oo awoodda aanan lahayn markaa Sheekh Maxamed sida awgeed waxaan rabaa inaan iga jahil saarto iyadoo xaaladaasi ila soo darisay rabayna inaan guto waajibkii soonka oo aanan iska gudi karin markaa islaada gudna xaalad caafimaad darre ila soo darsayso sidee baan yeelayaa miyaan soomayaa oo waa igu waajib ma fidyaan bixinayaa haddii aan fidyo bixinayo inta in leeg baan bixinayaa sidoo kale Sheekh Maxamed muddadii ay koomada ku jirtay iyo cibaadadii kale salaada waxay ka yeelilayd ayay walaashay doonaysaa in loo cadeeyo khadka telefoonka haloo haloo waan ku soo dhawoonay walaal soo dhawow magaca ku bilow Yuusuf Cali Cadoon Hargeysa waa yahay Sheekh Maxamed uu dinaysaa waxaan weydiinayaa sunnaha salaada markaan marmar badan waxaa igu yar dhacay weel xanuunsaday oo bareetanimka waan ladanahay markaan salaada sunnaha ayuu maan markaan 2 ragcadood dhammeeyo ayaan istaagaa si 3 ragcad 3 ragcadood waa yahay markaan taago aan awaado inaan 2 ragcadood ka badiyey ayaan inaan fadhiistay iyo inaan wax kale ku daro kala garan waaya ilow baa jira macnii ha ilow shiyaa igu yimaada waayahay intaasaan la weydiin lahaa maxamedow hay aad baa masato walaal khadka telefoonka xiga ayaan ku socon doonaa haloo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu sheekha waxaan weydiin lahaa maarata marka salaada lagu jiro ha waxa jira dadka marka qaar ee qof siweelka hoos uga dhacayo cawradiisa muuqaada soo kale waayahay marka uu sheegtay tiraa salaadii ku xilna adigii daalax ku raacay la marka adiga aragaada arkisid meel wax diin u dhimaa salaadada qofka xawradii ka horeeyso aad baa maasan tahay waxaan raacin doonaa su'aal kale oo qoraalna lagu soo weydiiyay Sheekh Maxamed waxay tiri magacaygu waa Nafiisa waxaan deganahay tuulo u dhow Hargeysa waxaan imi magaalada bay tiri marka ninkaygii oo aan kaga imid halkii aan deganeen ayaa iga soo daba hadlay waxaan igu wuri ii soo dir lacag taasi oo aan farahayga ku jirin waxaan ugu jawaabay ma hayo dabeed wuxuu igu yiri tiri haddii aad soo dirwado lacagtaasi 3 dalaaqood baad iga tahay haddaanan lacagta u dirin oonan awoodin Sheekh Maxamed isna uu saa yidhi xalku muxuu noqonayaa ama dalqadahaasi ma dhacayaan bay leedahay haloo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo waa carab ibraahin oo ka soo hadlaya magaalada Jerusalem waayahay sheekh waxaan weydiinayaa xadiis odhanaya durayda ayaa ka warniyay nabiga calayhi salaatu wasalaam waayahay wuxuu leeyahay alqaadaatu salaata waaxidun fi ljannati wa itnaani fi nnaar 3 qaadiyo jannada iyoqiyaamaha la soo joojinaya baa jira midna jannadu gelaya buu yidhi 2na naarta ayay gelayaan marka ma suuraysiya xadiiska doonaysaa mise 3 diin lagu sheego haa 3 qaadiin lay sheegayaan doonaya aad baa umaadsan tahay waa su-aasha labaad su-aasha labaad waxa weeye man weliya min umuuri naasi shay-an fatahajaba xajabahu llahu yowma alqiyaama wuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka diinta hayaa ee dadka ka qariya shay ka mid a ilaahay deyr buu uga dhigaa yoomka qiyaamaha jannada taana waan su-aalayaa xadiiskaas ma jira macnihiisuna muxuu yahay weeye haa macnihiisan
waa yahay, aad baa umahadsantahay. Khadka telefoonka xiga. Halo. Halo, asalaamu calaykum. Wa calaykum asalaam. Walaal waa yahay maxamed ka saab sabruco. Waa yahay, soo dhawo walaal. Walaal sheekh, waxaan weydiinayaa su'aal kaliya. Haye. Walaal, ninka marka kala tagtaan, ku dhaadan meherkaaga waan ku siinayaa. Haye. Oo haddana aad ku jiraa waa yahay kala tagtaan, haddana marka kala tagtaan, muddo kala maqnaatiin lacagti kuu soo dir waayo. Allah hada sheekh ku tiraado maxaad ihiin. Igu soo dir weeyd lacagtii meherkaaga ugu tiraan ku siinayaa. Oo kugu yiraahdo fadhigii warqadeedi ku yifsaday meherkii. maxay ka qabtaa diinta khiyaamada walaal ma korna isaga ugu dhan ku siinay marka dambaysay ugu warqadeed ku yifsatay. Aad baa umahadsantahay. Khadka xiga iyo dhageystaha ku jira ayaan ku socon doonaa. Waalaykum asalaam. Makiinad baan la shaqaa. Waay, haruurka. Haa. Waay. Udul yar baa ka daatay moogto yar daatay markan aan hadlayo. Waay. meel baan ku ururiyaa. Waay. haddaan isticmaalo ma xalaal baa mise waa xaraam weyn? Aad baa umahadsantahay. Fadiilat asheikh. الحمد لله والصلاة لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه أما بعد ساشا هراء إنان تاد كصدرتي بسودان وحي كهد ليسي بشي رمضاني نيسوك الشي إيادا بكته وصوح سنبا أما آن مير الهين بركة ساشا ويدا ريسي جوابتي داين ساكوبنو kol hadii aanay miir lahayn oo bishii oo dhan ay suuxsanayd kumaba waajibin soomkaas waxay soo qalaynaysay fidiye ay bixinaysatoona ma jiro shuruudaha soomkana waxaa ka mid ah qofka uu ku waajibayo al-aqlu wal-buluugu wal-islaamu qofku waa inuu yahay qof muslima oo miir qaba oo qaangaadha dagaalkii kala hadli mayna soom ee shahaada la odhanaya qofkii aan miirka qabinna xilma saara ilmihii yaraa isadiga ahaana dee weli kuma waajibin wuu soomi karaaye ka warwarkii inay iska yaraysay noqonaysa ninka odayga ahaa kale su'aashiisu waxay ahayd marka aan salaada tukanayo waxaa dhacda in mararka qaarkood labadii ragcadood ee liyooday markaan dhammeeyo ayaan tu saddexaad u kacaa aniga oo is-ilowsan ayuu maanis arka aanoo tu saddexaad u taagan maxaa yeelaya waxaad yeelaysaa waad fadhiisanaysaa kol haddaad iskaratay inaad siyaadisay salaaddii oo wax aanad soo niyoon inaad sii waddo waad fadhiisanaysaa taxiyaadkii ood dhammaysanaysaa labadii sujuudood ee sajdatay sahwi ilowga daraaddii ama qaladka salaadda dhexdhaca lagu kabi jirayna waad la imanaysaa taana salaama naqsanin ka hor laakiin adiga oo u kacay si qalada sii wadi maysid inan kaa kale su'aashiisu waxa ahayd mararka qaarkood waxa dhacda ayuu yidhi dhallinyaradu siiba markay masaatida ku tukanayaan surwaalkan yare dabada gaaban bay gashadaan kadibna cawradiisiiba xagga dambe ka muuqanaysa su'aashiisu markaa waxa weeye cawrada in la eegaa miyay bannaan tahay salaaddiise wax ma yeelaysa in la eegaamo bannaano oo wixii cawro ah waa xaaraan in la eegaa sharcigeennu wuu inoo diiday ma eegaysid salaaddiina kol haddii cawradii ay bannaanaatay dabada kala jeexeediyo xaggaa dambe ah way ka buraysaa qofkii kol haddaanu deg deg u qarinin ee muddo ay iska bannaan tahay way ka buraysaa salaaddii inuu soo celiyana waa waajib waayo shuruudaha salaadda waxaa ka mid a satrulcawra in cawrada la qariyo ilaahay baa wuxuu yidhi yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid ilma bani aadamw dharkiinna qaata waa quruxdiinna buu ilaahay dharku waa qurux mar kasta oo masjidka salaad u tegaysaan markaa daliilada waajibinaya cawrada in la asturo ayay aayaddu ka mid tahay mar haddii shuruuddii salaadda mid ka mida la waayay salaaddii ma ansixin markaa dhallinyaradu ha ku baraarugaan habkan isaga ahee dharka loo tashana waxa ka beddelaan dharka waxaa loo xidhaa quruxiyo in cawrada lagu asturo midna maaha kii quruxna maaha ka noocaasoo kale ahay cawrona ma asturayo waa dhaqa shisheeye su'aasha inantaa nafiisa waxaad ninkaygii ayaa igu yidhi saddex dalqadood baad furan tahay lacagta aan kaa doonayo haddii aanad bixinin ma furnahay hawaad furan tahay wixii xalah ee qofku uu samaynaya sidaa reerkii laysugu soo celinayana culimmada idin la xidhiidhi doontaa weliba in ruuxa dumarka ah saddexda dalqadood laysu raaciyo marka la furayo waa xaraam oo sharcigeennu ma ogola ilaahay baa wuxuu ihi aطalaaqu maratan furriinku waa laba jeer mar baad furaysaa mar labaad baad furaysaa labadaa jeerun bay suuragal tahay inuu qofkii soo ceshado mar saddexaad hadduu furana waa dhammaaday wixii ka dhexeeyey ilaahay nin kale soo guursato xalaal umaaha marka u taga culimmada si arrinkiina dib loogu eego carab su'aalihiisu laba ahaayeen midda hore waxaa ahayd xadiidkaa sheegaya alqudaatu thalaatha dadka garsoorayaasha ahi waa saddex qaybood buu nebigu yuhi sala allahu calayhi wasalam laba waxay galayaan naarta
midina wuxuu galayaa jannada. Midka jannada galaya waxa weeye man carafa alxaqa wa xakama bih, qof xaqii gartay iyo sharciga Islaamka dad kale ku xukumay. Labada naarta galaya ka hore waxa weeyaan man carafa alxaqa walam yaxkum bihi, qof xaqii garanaya iyo cadaaladdii sidii ay ahayd oo iska weydaartay. Sharcigii iyo diintii wuu garanayaa, kuma xukumin, wuu bareeray, ama adduun ha qaato ama ha qabyaaladeeyo, eexiya wuxuu doonaya ha sameeyee, wuu ka bayray xaqi isagoo garanaya, kaasi naartu galaya. Ka labaada naarta galayaana waxa weeye qof wax xukumaya isagoo jaahila oo aan waxbaba garanayninba, hadduu doonayo sidii saxd ahaydba ha waafaqee, isaguna naartu galaya, waayo tudhaale iyo teella midna muu dhiganin. Xadiidka kale nebigu yidhi sallallahu calayhi wasalam, qofka arrinka ummadda madax ka noqda ee iska xijaaba ilaahay baa qiyaamaha ka xijaaba, macnihiisu waxa weeyaan qofka mas-uulka ummadda u ah, iyagii buu ammaano u hayaa, iyagii buu u adeegayaa, waa inaanu iska qarinin kolkaa. Ee ciddii muraad lihiba muraadkeeda waa inuu u xalliyo, waa in la soo gaadhi karo. An yakuuna alqaa'idu qariiban min annaas, hoggaamiyaha ummaddu waa inuu dadkiisa ku dhow yahay. Markaad eegto qur-aanka kariimka iyo madaxda siduu uga warramaana waa saas weye. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam, ilaahay waxa uu kaga warramay fii suurati annamli, wax kala daayo inuu shimbirka hudhudka tebayey, anaa jinkii iyo insigii iyo wixii kaleoo dhan markuu gartay ayaa wuxuu raciyadiibuu baadhbaadhayaa, colkiibuu dhex joogaayo, wuxuu leeyahy hudhudkii mee buu leeyahy, maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin, miyuu maqan yahay xaguu tega, waa shimbir buu tebaya. Sidaasuu ahaa nebi maxamedna sallallaahu calayhi wasalam, oo dadku way wada heli jireen. Su-aasha ayaa waxay ahayd, ninkaygii aanu kala tagnoon meherkii kulahaa ayaa diiday oo dafiree, maxaa yeelaa waa dacwoon doontaa? Dadka qofkii wax dulmiyaya, dadka waxoodana siin waaya, waa in garsoorka looga dacwoodaa, degdegna looga qaadaa dadku xuquuqdii ay ku lahaayeen. Nebigu wuxuu yidhi sallallaahu calayhi wasalam, layulwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubata aw layulghaniyu dulm madlulghaniyu dulmun, qofkiiyo wixii helaya oo dadka dayntoodii siin waayo warwareejiya waa dulmi. Markaa waad dacwoon doontaa si lagaaga qaado meherkii aad ku lahayd. Qadiyadda ku iibsiga, hadduu ku leeyahay meherkii waad ku iibsatay, waa in heshiiskaasi marka hore jiraa oo kolkii hore isfurayseen. Haddii heshiisku ahaad warqaddii baan ku siinayaa ee meherkii saamax, meher kuma lihin. Laakiin haddii heshiisku ahaa kolka hore inuu ku siiyo oonad waxba kaga iibsanin, waad ku leedahay. Maxamuud su-aashiisu waxa weeyaan, waxaan hayaa makiinadan hadhuurka ridiqda ama raashinka, xoga yaro budaabaa ka soo hadha, way biiraan, budadaas way biirtaa, ma ay xalaal baa mise maaha? Wuxuu hadduu yahay wax xaqiira oo aad u yar oo dadka kaa ridqanaya macmiilka ahay aanay u hamoonayno, nasiib wax iyaga aanay ku odhanayn, iskaga tegayaan oo uu ururo, waa iska qaadan kartaa. Shayga xaqiirka ah waa wax la cafiyi karo. Waxaa u daliila rasuulku sallallahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mid a baa wuxuu arkay xabad timir ah, xadiidkuna waa saxiix, oo dhulka taalla. Kadibna wuxuu yidhi, waan cuni lahaa ama waan qaadan lahaa haddii aanan ka baqaynin inay ka mid tahay timirtii sakada. Oo dee sakada iyo sadaqaduba rasuulka sallallahu calayhi wasalam xaaraan bay ka ahaayeen. Marka umaan daayeen yaraanta ay yar tahay iyo dhulka ay ku dhacday iyo iyada oo ciddii lahayd aanay ag joogin, intaa midna umaan daayeena sakani baan u daynayaa buu nebigu yidhi, inaan ka baqayo. Markaa culimmadu waxay leeyihiin, shayga iska birlibaaxda ah ama bannaanka yaalla ama qofkii lahaaba ka maarmay iska maalka daayic ah, markaa qofkii lahaa aanu waxba qaadanaynin, waa in la iska qaadan karo. Waxaase meesha ku jira adiga qasadkaagu waa inaanu ahayn dadka inaad wax ka reebreebto, oo markaanaad riqaysa haddaad dee sacabo wax lagu qaadi kara ka reebtood ogaan uga reebto, taasi waa arrin kaloo khiyaamay noqonaysa. Ee waxa weeye waxaan bahashii laga safayn karayninoo dee kollayba ku soo hadhaya un weeye waxa lagu saamixi karo inaad ama qaadato ama sadaqayso. wallahu aclam. allah ku barakay fadiilata shaykh. su-aasha maandeeq iswiden sheekh maxamed, haddii aan in yar ku noqono, waxaa hadalkeeda ka muuqda in markii hore rabdaanta soo gelisay xanuun un uu jiray, laakiin xanuunka ku daraa oo aanay awoodayno dhakhtar la dhigay mooyaane koomadu intii rabdaanta ay ku jirta ay timi. Markaa sheekh maxamed, haddii maalmo rabdaanta ka mid aanay koomo ku jirin, macnii miyir doorsoon ama miyir beel aanay ahayn haddii si kale aan u dhigo, ama qofkuba maalmo xagga hore xagga dambe ku doono ha ahaadee rabdaantii ka mid aanu miyir beellayn, iminkana aanu awood ahayn rabdaantii, maxaa lagu leeyahay? rabdaanta isagoo dee qofku caafimaad qaba ama aan suuxsanayn, markaa wuu kari kari waayo, wuu iska cunayaa, laakiin wakhtigu awoodaabu soo qallaynaya, raashin bixin mayse, way iska sugayaa. Markay si fiican u caafimaaddo ay soo qallayn doontaa. waman kaana mariidun aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar. ilaahay suuratu lbaqara ku sheega wuxuu yidhi, qofkii bukaana
أما الصعدالة إن رمضان يسوى قشو هايسكعونا كدبنا إنتي كتكتين لك هسوى قلعيو إلا وقفكو قلها كقوستو ما عونيك رأيو في ديما بحنا يراشي والله أعلم وتعالي الله أكو بركي فضيلة الشيخ وحكونا قدونا أخذك تلفون كاردك سياشة برامج كلا صهد ليه ألو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد الشيخ يا شيخ تدبو السلام يا وكاقة نور السودو ولا شيخ السؤال يا ويديني أيه هل كنت شكتا ميل سقرا أولا لول عليو محاي هاي طلاي آن سرعنكو لين ميسكاد بير كده دو كلا أيان كسو بستقيت كن بيسكا مركا دو جيسكا بحاية ديسكي حال رادة علان تاقا كدبنا وحنكو حال استواب ديرنا دد بيقولي حركة هرسين السيديو صلاة تدكو سكين السيديو بيها دوت ديغن سابا حرام بنقنا يا هل كنت نغلس هذا لسا؟ ولا لوحن كسو هذا يا هرقيسة أما سنتاي الو دغي صحيحه السلام عليكم وعليكم السلام سودو ولال ولال واخو وزين يا وعرب خصو نقدر نلغى واي هي قفكا والديكيسه وحد سوري وايه دبتو اي كم مسخ حكمكيسه وحن نقنيا قفكا والدك دبا حق سو حق الامرين وايه دبتا مريا والديكيسه وغرغار وايه باي يا حبار كشقيسنيا ادو ما سنت ولا خدك تليفونك حقه الو السلام عليكم وعليكم السلام واخي شنو بقى صار لي شهر جيت ولا شيخ وحا ويديني يا والدك هذا يشر علي ايا واخا كبخيا هي الوقت هاي واي هاي مركا وحي بس قاربا مركا سير هاشين كباي وحي لهدان ما لو غديك العاد مركا وحا ويديني جيت الدار وانا وحدي مركا لو تنكرو هذا ما صوت الله كبركيو دغي صحيحه الو عليكم السلام سودو ولال خير ويا أنا ولا روح الشيخ ويدين لها. نحويا كان أيده وكلام معركتي. وحنو نقالين حتى دش عادي تعبش على طاتين نتاتي هين. ويا. مركام ما أفكر ذنب نتاتي هذا مسوى قبل هانتي بعدو كطابتو سك لذي فلسة. ما سنتي. خدك تلفون بحجة. هلاو. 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 السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وارحمة علمي تبدوك على الصهر لحربيسة واي هاي هاي المركة شيخ وان إذن سلام يا بي يا شيخ شبيل يا شيخ محمد با وخاقنا يا شيخ وصله أيان قضاء ويدي كرقي بي إدسي شيخ وحن ويدين يا وحي صدقات أمو بحي وغا أجر بنا طلبات أديركي أو يكرسدي وأقول نمي يكرسدي oo si fiican ii daryeelay oo awraadna aan ka tigin ducadii iyo sadaqadii aan bixinayaba waxbaan anigu ula niyoodaa marka labadaas ee iga jaahir saaro sadaqadii ugu fiican ee iga waajibta ee aan labadaba u bixin karo hooyaday kaliya bay dhashay adeerkayna aqoon aan korsaday buu ahaa ugu celiyo si fiican baan u fahmay si fiican baan u fahmay aad baa ma santay khadka telefoonka xiga halo ولا ما مغلسة خدك تليفون السلام عليكم وعليكم السلام ولا هذيك الشيخة وايد السلام يا ولد زعاد محمد وقصة هذا الشهر في سح واي ولا الشيخ سؤال بندوني أنا ويديو واي ولا الوحى اللي يقول لي هاي صوم بدنا قلعة واي اثنين تأيو خميس أنا ولا الوحى صوم ما يجي ما تقطه واي مركا ولا الصوم هي قلعة ما يجي كذي يعني شيء جمع كذي كار كيس اللي يقول لي سأشا صوم بدوني وأنا ما أدري معني السنة هي أن صوم هي فر المو نقول يا بالله وفرق كم يقف اللانية فضلت الشيخ الحمد لله سؤالشا إن أنت هرأي نسوي دي سوحة هيد بيرتا أما أنا لهذا سيرها تدك قاركو دي سميستان أنا وها دي أن كسو قرطو جيدو أن انتفاع صدو أما أن دول لكتو قريغة واحدا بيمي يوغو چره شايقا سي كل هدو قفكا فعل كيسو كحارانها أدي أنا حلال كوماها مثلا قفكاني مركو وحن أوطي دو هانتيدي ومد هانتيدي خولها وي خولو وخي علفسن لهايين وي علفكي خولو خدي وها و خدي اسا حرام بو كيه اديغا انو كو خيرود كسي فايديستانا حرام باي كات هداد خول داجينيسها لكن ان اددو سي كلا اوغا فايديستا صح ما مركا واد اسكدي ان شاء الله سؤال عرب وحي هيد نتيجه عقوق الوالد وحكمه في الشريعه قفكو هادو لبديس والد عاق كو نوقدو كو ادادكادو عيدبتي سمحاي نوقنيس عيدبتي سدا وعقوبه ادنيه هي ميد اخره أد بان القرآن كوجدجي رسول كنا صلى الله عليه وسلم أحاديث الصحيحة أد وجدجي شيء قال الله يرضى عقوق الوالدين نبدأ والد قفكو إنه كؤت كعضه أما حق هذا السين والد
أف حن لما أوران كره هذا الحن لغو ما أوران كره إلهي باوحر ولا تقول لهما أف أف كو أوران ولا تنهرهما وقول لهما قولا كريما هذا المعانا وناكسن كله أوكا فرحية هكراهي سنين هديد إن هذا الكود اللي أقبله هو واجب وحي شرعيه أقوليه وركا وحيابها صدق دقاء النبسيقو دي عقوبته دو صدق دقاء أيو كمي ديها عقوق الوالدين نبي صلى الله عليه وسلم حديث سقام وحاكويري لابدن بي عقوبته دو وي صدق دقتا يضع عقوبته آخرنا أيضا بيسو البغي وقطيعة الرحم طلمي إيا قردرادة يقرابة قويس نمادة وركا والدك لغو أتكادا لابدي بويتهاي طلمي ويتو حقي سيماسين قرابة قويسنمانا ويتهايو دي قرابة دا قفكي كوباد ووالدك مركا دا ايرتيا دالن يرادا قفكوا اينو اغادو مركو والدك او سمفرايو انو واجب الهي فولين ايو او حقي الهي كي كوحيقاي او فولين ايو الهي نوا اينو قرد وادو او عبادة استو يساقونا اغادا عرورتي سوين او سمفرايو دونتو هدو والدكيس او سمفرايو فايسا سواش ايو وحايا هيد marka fidiyada la bixinayo dana fidiyadii laga bixinayo qofkii soo mikari waay ma lacag baa lagu bixin kara mise raashin raashinka fadli badan oo fiican lacagna culimada qaar kood way qabaan in lagu bixin karo laakiin maadaam idcaam u yahay wax la qoodinayo raashinka fadli badan oo fiican qofkii marka adey meelan raashinka laga jecleyn joogaana lacagta uu ku bixin kara ninka kale isagu waxa uu ina soo weydiyay ayga baalkan la yiraado iyo taabashadiisa ma qofku ku nijaasoobaya bismeeshka nijaasta wada tawaafka uun ayga hadii aad taabato isagoo qoyan toddobadii jeer baad maydhaysaa meesha aad ku taabatay mid ciid ahay laakiin isagoo oo qalalan hadii aad taabato waxba nijaaskaas oo raaci mayso maydhi mays marka afkiisa iyo jirkiisa kalena waa isku mid sida ay qabaan culimada islaamku ay u badan yihiin oo afkiisi baba uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku taabtay in la maydhayo toddoba jeer oo mid ciid tahay wax culimadu leeyihiin afkuna waaba meesha ugu sharaf badanba marka haddii layidhi afkiisa wixii uu ku taabtay hala iska baydha jirkii kalena waa la mid laakiin waa in dee qoyaan meeshii uu jiraayo wax iska kiin gaadheen su'aalaha waxaa ka mid ahaa su'aasha raxma oo waxay leedahay sadaqada u fadli badana u fiicani maxay tahay haddiise aan sadaqo ka bixinayo waalidkay adeerkayna ma ku dari karaa haa waad ku dari kartaa adeerka oo as-sadaqatu can ilqariibi wa can ilbaciidi tajuus fi shariica qofka kuu dhow iyo ka kaa dheere muslimka aba inaad sadaqo intood bixiso tiraa ilaahay u hebel gaarsii thawaabkiisii ajrigiisa culimada islaamku way u badayna way qabaa oo sadaqadan qofka xigtada ah ayuunbay tan kalena la mid tahay sida ducada labadoodaba loogu wada ducaynayo sadaqooyinka u fadliga badanna waxaa ka mid ah biyaha oo ibnu cabaas allaha ka raali noqda wuxuu leeyahay afdalu sadaqa waa biyaha miyaydaan maqal buu leeyay fi suurati acraaf anafiidu calaynaa min almaa ahlu naarkii baa waxay ku leeyihiin dadkii jannada galay biyaha aa hesheen wuxuu nagu soo saydho nagu soo butaaciya haraadka haya daraaddeed marka waa wax kasta oo khayr leh oo ajri uu ka sugbayo waad bixin kartaa laakiin biyaha iyo raashinka oo dadka baahan la siiyo iyo aqoontii dadka aad baraysay waxa diinta aad baraysay waqafkii masjidkii iyo madaariskii iyo malcaamadihii intaasoo dhammiba ajri weyn bay leeyihiin oo sadaqooyinka u fadliga badan bay ka mid yihiin sucaad su'aaleheedu waxay ahayd qallan ramadaan baa laygu leeyahay soomka sunnaha ah ee aan la imanayaa ma iga gudaya markeeda horeba haddii qallo lagugu leeyahay sunnaha waad joojinaysaa oo qallahaad iska bixinaysaa horta oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam markii uu ka warramayay qallaha fadaynullaahi axaqu an yuqdaa daynta ilaahay iyadaa ku habboon in la bixiyo oo ka habboon daynta bani aadamka marka sunnaha waad u kaadinaysaa waxaad soomaysaa soomkii faralkaa markaad iska dhammaysana soomka sunnaha baad soomi kartaa laakiin isma dhexgelayaan oo mar qura sunna iyo faral uma wada niyoon karays wallaahu aclam waa tahay allaha ku barakeeya fadilata sheikh waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka halo halo waan ku maqlayaa asalaamu calaykum waalaykum assalaam waa cabdi axmed cali oo jooga tuulada ijaara waayahay waxa weeye sheekha waxuu gabadh islaam weyn baa ii timid haye waxay tii sheekha ii weydiin odagiigii oo beri hore dhigtay ha sideed halaad baan ugu meersanaa waayahay sideedaa halaad uu isna iga saamaxnu odho aniguna kama saamixin markii hore waay ma ka saamixi karaabay tii waana salaamantii sheekh dird iyo maxamed aada baa umahadsantahay khadka telefoonka xiga halo halo waalaykum assalaam idinkii sheekh maxamed cumar dirri iyo sheekh jabal boon salaamaya magacayguna waa yuusuf xasan xayaak allah aniga sheekh maxamed boo kaa qaadnay soo dhowow waxaana ka soo hadlay adeegta walaalo laba su-aalooda gaagaaban insha allahu tacaala idin weydiin doono waayahay su-aasha horeysa waxa weeye qowlkii ilaahay hadalkii ilaahay oo la dhegaysanayo tafsiirka ka mid yahay
nimankan muusigan haddii qoraalo ay ka daba keenayaan ilaacad ay ka daba fayaan oo kun haddii la yidhi waa xaaraan waa miy bannaan tahay waaya iminka wax laga doofaro waa muusiga oo tafsiir mayna arage haye matalan heesahoo kale aanba qasiiday ka daba qaadaya dee muusi la sumaayo waaya marka haddaa iyagoo qayb kale geliyaa daanu ayaa ka fiicnaan lahay waay waay haye haye su-aasha laba su-aasha kalena mar haddii lacagtii idinku aa ka dhowdina gudbin kartaan qoladii daadahayeesha ah markay sheegayaan dadkan baafinta ahee lumay waay aad baa umaadsanta walaal waxaan jeclay wixii su-aalana waad na weydiin intaad doonto su-aala wixii tala kale ku socota idaacaddana hab qoraala bay nagu gudbin doona insha allah waad noo soo gudbin kolley idaacaddana way u furan tahay albaabkeedu u wada furan tahay wixii feedback ama tala ama tusaale ah ee loo soo gudbinaya barnaamijyada iyo baahinteeda iyo wixii ku saabsan arrimahaba aad noo aan kuu salaamaya halo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu maxamed shabeel iyo sheekh maxamed cumar dirir aad baan u salaamay xayaak allah laba su-aalo baan doonaya sheekh in weydiiye maxamedow waa yahay su-aasha kooda waxa weeyaan qofku haduu soo gaaday salaad kinaaso lagu tukanayo oo takbiirihii laba ka mid ama mid ka mid dhaafeen miintuu celinaya mintuu halkaas muu kala qabsanaya ay marka macnihii mar la dhammeeyo ayuu sii takbiiranayaa baad leedahay mise uu ka horreysanaya bal intaanu la soo gaadhay macnihi hadduu marxaas qofku haddii salaad sinaaso laga horreeya sidee buu tukanaya weye haa saa weyn saa shtax aad baa umaadsantay su-aasha labaad waxa weyaan maxamed ow imika sheekh wuxuu ka hadlay khayr allah siiya seeraha waayahay dadkeenu waxay aaminsayiin matalan qofku markuu beer seeraa ooto haddii uu cagaf geliyo uu haruur ku qodo laba goor ama saddex goor qodo inay isaa ku xalaaloobayso waayahay taa maxaa ka jiraan weydiin la sheekha aad na ow salaamanta aad baa umaadsantay khaadka xiga assalaamu calaykum alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal soo dhow shabeel waa maxay ficin oo kuu dhahay walaal oo ku salaamaday sheekh dirilah su-aashkooda waxay tahay marka qofku tukanayo inuu sutaro samaysta ay waajib ah haddii ay waajib tahay qofku isagoo xeli kara inuu sutaro samaysto sutaradii samaysan waayahay dadbinkeen la-eg ayuu yeelanayaa markaa kan kale hormaraya sidoo kale kiisilaa sutrada ahaa iyo kan samaysan waayo isagoo garanaya u badheeray labadoodana masuulba ay noqonayaan su-aasha labaad waxaa jira walaale shirkadaha laydka bixiya laydka bixiya ay qofka marka hore waxyaalaha maarata gurigalgelinaysa qofkaa soo iibsada oo saacaduna ugu bixin tahay waay haddana waxay yidhaahdaan ugu yaraan $10 ayaa lagaa rabaa intooda badan qaar sideeda dhan kasoo jiraan waay iyadoo saasaa waxaa dhacda qof ka mida maxaan ku dhaha shirkadii ayaa lacag lagu yeelanayaa dabeetana bartii u dhoweyda xaafadu ay ka talaalatadeeka ayay ka jarayaan kulaylayaashii waay waxaa suurtagala dhowr xaafadood inaysaa kuwada madabaadaan habeenkii iyagoo lugay leeshii laga jaro oo leeshii maxaale kuleeyihiin ayaa adeenkaas xaafada ay noqdaan bilaaleyk waay dadkana waxa u sheegeen 24 saacadood inuu u baxo waay markaa maxaan ku dhahday dambinteeneg baa taa ka dhalaya xitaa waxaa dhacday axmaday ku gubeetay marar leeskaa umanaa dab ku dhaceen waay su-aasha dhexaadna waxay tahay qofka shaqaalaha meheraduu ka shaqaynayo haddii la yidhaahdo lacagta faa-iidada ayaad ku leedahay qaybo ka mid oo laisla yaqaano intena lacag lacag aduu laisla yaqaano ayaad ku leedahay lacagtii markaa maxay ahayd ay sanad dhaafto sanadkaa markay dhaafto adugaa laba sano ay gaadho lacagtiisa hadday badato qofkan sakama ka bixinayaa qofkii shaqaalihii lacagtii commissionka loo siiyey meherada uu ku lahaa layidhi intaasa ku leeday faa-iidada hadday badato markay sanadii ka badan gaadho maxaan ku idhahdaa sakama ka bixinaya lacagtii waa tahay ma intii buku haddii la siinayo xaqu leeyihiin la siiyo diintu ogoshay ma intii uu ku lahaa unbaa la siinayaa mise macal waxay soo saartay buu leeyahay fadalata sheekh su-aasha hore axmed ee cabdi axmed waxay ahayd ma suuragal ma tahay inay ruuxa dumarka ahi meherkii ka saamaxda ninkeeda intii u dhintay kadib suuragal ma taagna laakiin waxa weeye waa sunnaba macnaha wax aad u wanaagsan weeye ilaahay baa wuxuu uhi waan tacfu aqrabu litaqwa meherka markuu ka warramayay inay iska cafidaan ayaa wanaagsan oo ruuxa dumari ninkeeda ay ka canfido haddii isagu uu hore u siiyey oo ay bar u celinaysana barhkaa laftiisa inuu daayo marka waa cafis ka fiican cadligii qofku wax ku qaadan lahaa su-aasha yuusuf iyaduna wuxuuna ahayduun waa iska soo jeedinuuna in myuusiga laga daayo tafsiirka way ku fiican tahay filina maayeena iminka ku xidhiidhsan tahay kole farsamayaqaankuna wuu maqlayaa insha allahu tacaala wuu ka dayn doonaa su-aasha ninkaa kale waxay salaatul jinaasa masqubuuqeedu siduu tukanayaa haddii qofkii looga horreeya salaadii jinaasada inta u hadhay iyo intanuu soo haleelayba siduu tukanayaa wuxuu tukanayaa tartiibtii salaaddu sidii ay ahayduun
ويسقف فاتحه به الرئيسين يا سلقين نبي كو حسين يا دعادي ميت كو حسين يا سلام النقصي كو حسين يا إلى أركان تي أفر تاسه هيدا مركا هديه وكسوه بجمع إياه وقت جينا بيجا لجوس اللي لما رأيو تيسقف سلقي كمان بلعبه فاتحه بك بلعبه سقف كله الرئيين وح شيء على آخره يا أيوة الله يمني مركا لجب حنا تي أنتي أهر سنيد الله أكبرها أنتي أهر سنيد يو ذكر على آخره أنتي أهر سنيد أيوة الله يمني يا مركا ترتيبتي صلاة سقف كله الرئيسي وسيدا اينو صار شاقنايا ايو كالهو الرئيسينايا اس هالك امامك او مرايا كالاقب سن مايو ثلا الامامك هاتو مرايا سلقي النبيغا او فاتحادي وصار لعفي دي اساقو فاتحادي بو اخريايا لسلاة دي سيبو تكنايا امامك او كوحو ديوني وحي او هرانا ماركو امامك كبحابو راعنايا لما يسترانايا سؤاشا كالاوحا يا هايد دادك قار كود ماركي ديلو ديدي سيراها اني اوتان وحي سمايان عقف بي قليان سي haddii qofkani markan u cagafta gelinayo u jeedadiisu ay tahay inuu raashin iyo khudrad beero de dadku intifaacsado way u xalaalobayaan wixii ku dhaxyaala yada meesha uu amiray u qotayba laakiin haddii u jeedadiisu ay tahay seeraha inuu ku xalaashado wuxuu ka qabanayaa inuu jirin xalaal u noqon mayso qawaadka shariicadeena waxa kamida qaacidoonaysa al umuru bi maqasidaha arrimaha waxa lagu tixgelinayaa qasadka marka qasadkiisu ma aha inuu khudrad iyo raashin beere waanu seera samaysto marka kuma xalaalobaysataa سؤالها محمد وحيا هيد تهراء حكم سطرتي في الإسلام قفكم مركو تكنيو مال برنانك تكنيو إنو هرتي سوح لقاء حكم كيدو وامح واصلنا حكم كيدو مركا هدي آنو لقين سلاة دي كما بوريسو يساقونا دنبي ويكو مردعين مخالفة أيو سمييي وشرعي قيبو خلافية سنه النبي عليه الصلاة والسلام لكن هير حاران تنمو مقاريسو إلا هر مرانا وحوية وكراهية وشيئا وناكسنين قفك تكنيو إن أنت صدردي سكسك يسهر مرتو نبي جو كدي جي صلى الله عليه وسلم مركوا كراهية آد وأرق سأشي سكلاو حي كتشه يسنيد حقا قلاد الله يركه إياه شرك لها هم لها داس قبس كرد عيم زيجي محمد مرك قاركود وحي حد ذا بقول لي هاي أنت قفكو أشدنا إياه هدي طبعا دولار وح كير أت شدته طبعا نبض بحنايس حكم كيد وامح هدي أديك اختيارك له هدي أت سدك قاضة تؤت كله شي سنة way ku ansixi haddii diidan ikhtiyaarkaaga adiga oo ila cid ku qasbi mayso su'aashiisa kala wuxuu nahay inuu mararka qaar kood ba aduu qof bixin waayo layrkii dadka waxay ku ciqaabaan waa sidoo u yiri meel shisheeynay ka jiraan oo dadku wada leeyah dadtaasi haday jirto sax ma aha oo qofkan dibka geysteen waa inuu dibku ku koobnaadaa ee dadkii kale aan laga wada jirin layrkii hadii aan cilada kala jirin sharci ahaan qofka wax geystay ayuun bay wuxuu ku urursan yahay su'aashiisa kala waxay ahayd haddu qof shaqaalaha hijro oo uu ku yeesho deyn cidii uu shaqeynayay sanadii lababa ay gaadho sekadii ma ku waajibaysa xoolahani haddii ay yihiin xoolo kuu sugmay oo qofkaadu shaqeynaysa aad ku leedahay oo deyn ah marka dambeed ka qaadato sekadii waad ka bixinaysa waxa caddaatay waxaa siinu milkigaagii ahaa marka labadii sane sekada lagu lahaa ama sanadkii lagu lahaa waad ka bixinaysa kol haddii xoolahani kuu soo xaroodeen wallahu aclam fadlarta sheikh haddii faa'iidadii lagu talagalay ay meheradan ku jirtay oo ay shaqeysay iyada lafteeda lacagtii meherada gashay oo faa'iido soo saartay qofkan shaqaalihii ee faa'iida sanadkii lahaa ma intuu baa la siinayaa mise macal wixii ka dhashay isaga ayaa la yeelanaya qofku haddii uu qofkan deyn ku yeesho wixii uu ku lahaa ay sugmeen wixii ku soo baxay faa'iidaana isaga iska leh waanayse koobayaan oo sakadiina waa laga bixinayaa الله أعلم برامجكي دريقة توسن تضبات نلقاسي هاي نوشوغو وحنو مهندق يا شيخ برامجك فضلت الشيخ محمد شيخ عمر الدين اوها قرب حيدي قيساش برامجك نوكا قبتر سؤالها الدين يقايا قبان فرصبية قرادة برامجك محمد سامع قال يا سعد أحمد عيديد أياني يقاله مهندق يا تاني انتان برامجك سواس عدو اسوي مدونه ومحمد أحمد عبد الله شبال وإذن كود عفية فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.